Hitty, oh, hitty, ah, hitty, oh, hitty, ah, hitty, oh, hitty. Hidaya ma'ahat kayigiyo, hidaya ma'ahat kayigiyo, hilahno wadabuhu, hilki din teniyo, haga chakena lumay, haifshaha gul naga qarson. Ma'ahatka ali hidaya edig madaburten la gawalka nugaal waxa kadaqda ya xifla da sana duksiyatka labakun iya sagali tawan labakun iya labatan sida oklana waxa ma'ahatka wawal maringu donsiya arda di kaqalin jabise sana duksiyatki yore xifla da no siya risara loosu aga ismiya waxa kaqib galay maamulka ma'ahatka ali hidaya masuuliyin ka suqdaish gadaa gulis amal walidin ulimawdin hawwen uga horeyntii waxaa xafladda furitaankeedii ka hadlay maamulaha macadka al-hidaaya Sheekh Cabdixamiid Maxamuud Maxamed waxa uuna ka warbixiyay ujeedada xafladda macadku u qabtay. Xafladdaasi waxay isugu jirtaa qalinjabin arda macadka dhamaysay oo ka baxaysa kuwa ka soo gudbay qaybihiisa qayb ka mid ah qaybaha sarana u sii gudbaya furitaanka macadka sanadka cusub 2020-2021 soo dhaweyn ardada cusub oo macadka soo galeysa bulshadeena qaybaha kala duwan oo macadku diyaar u yahay inuu kala dagaalamo aqoon la'aanta inuu kala dagaalamo aqoon yaraanta gaar ahaan xagga diinta ah inuu kala dagaalamo sidoo kale waxa munaasabada hadal ka jeediyay mas'uuliyiin ka socday shaqada golis amal iyo marti sharaf kale aad bay ii farax gelinaysaa anaga ka golis ahaana waxaan jeclaan lahaa insha Allah ta'ala dufcadaha dambe inaan si gaar ah uga qayb qaadano haday noqon lahayd dhigelintooda iyo haday noqon lahayd ka qayb qaadashadooda waxbarashada waxaan ka soconaa bangiga amal bangiga amal waxa ku taqaanaan horumariyaha qofka qoyska iyo qaranka waxaan u maleynayaa maaha markii koowaad oo bangigu uu taageero waxbarashada iyo culuumta sharciga iyo culuumada kala dhamaantood inaan xoojino barashada culuumta cilmiga sharciga ah iyo culuumta shareecada ah xadiidkii Muawiya ee Bukhari ku yaalay Muawiya wuxuu leeyahay radiyallahu anhu waxaan maqlay Rasuulka sallallahu alayhi wasallam isagoo oranaya man yuridi Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddin qofkii Ilaahay subhanahu wa ta'ala waafajiya khayr waxaa la kasisiyaa oo la fahamsiyaa diinta dhanka kale ardaydii ka qalinjabisay macadka ayaa soo bandhigay waxa ay ka barteen oo ay ka mid ahaayeen luqadaha Turkiga, Kuuriyaanka iyo Carabiga اهلا بكم وسهلا كل من حضر لحفلتنا من الوالدين والمعلمين وضيوفنا الكرام وفي المجتمع كله تحيتنا بتحية الإسلام لا يقبل الله دينا سوى الإسلام قال الله تعالى ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين بوم برايا اسلام ديني مسيم حكيندا براز كونو شيشان وشيم دو كونو مسجلجاز اسلام دينينين avantajları ve özellikleri اسلام چونگو چان چاگوا تاين چين تاين چان يوگا كونيون تيكسان اسلام گيه چان دري هانانيمه كاچانكين축복입니다. 오늘 나는 당신을 위해 당신의 ugu dhammaantii waxaa xafladan soo xiray Sheekh Bashiir Axmed Biixi oo ka mid ah barayaasha ugu caansan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal isagoona u maad celiyay macallimiintii iyo ardaydii aqoonta la soo baray waxaan u hambalyeynaynaa ardayda macadka dhamaysay oo u gudbaya insha Allahu ta'ala inay jaamacada u sii gudbaan Allahana waafajiyo iyo kuwii heerarka u gudbay Ilaahay waxaan uga baraynaa dhammaantood in Ilaahay uu barakeeyo Ilaahay subxaanahu wa ta'aalana uu ka dhigo kuwa guuta risaaladii ay Machadul Hidaaya uga soo bixeen oo ah ad-da'watu ila Allah inay dadka diinta Ilaahay ugu yeeraan iyo inay ummada anfacaan Ilaahay ha waafajiyo Mawlid Maxamed Kooshin warbaahinta SBC degmada Buurtinle PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysaa in iyagu gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank.
haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC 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 BC